faraxsannahay runtii waxaa noo soo gabagaboobay kulankii shanaad baa noo soo gabagaboobay. Waxaanu mahad ballaaran u jeedinaynaa shacabka iyo golaha wakiilada iyo dhammaan bulshada reer Puntland sida sharafta leh ee qiimaha leh naloo soo dhaweeyey. Shaqo fiican baa meesha noogu qabsoontay, go'aamo fiican baa lagu gaaray, warbartiyeedkii waa laydinla qaybsaday. Hadduu Ilaahay yidhaahdo shirka soo socdana wuxuu ka dhici doonaa Muqdisho bisha Oktoobar horaanteeda, hadduu Ilaahay yidhaahdo ilaa iyo kale. Aad iyo aad baan kalsooni ugu qabnaa. Waa lays turxaan bixiyey, waa lays canaantay, qolo walba waxay gaab isku noqotayba waxa weeyaan lagu canaantay. Communiqueegana waa ku jirtaa oo golaha shacabka weliba waajibaad gaara ayaa saaran oo la doonayo inaan Muqdisho ku noqonno oo aan hor dhigno golaha, maadaama wax weyn laga sugayo golaha shacabku inuu maaragtay la wadaago. Inta galmudug iyo aqalka siraa soo qaadeen ugu dambeyntii.